kuxnow dhamays media production meel kastoo joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyay ee dunida iyo Soomaalida subscribe garee oo furo gambaleelka 11 bishan July waxa wadanka Bosnia Herzegovina laga xusay sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay xasuuqii baana ee ay Serbiyiintu u geysteen shacbiga Bosnia kadib markii gaar ahaan magaalada xasuuqa caanka ka noqotay ee Serbiana lagu laayay kumanaan kun oo qof oo Bosnian ah. Telefishanka wadanka Jarmalka ee lagu magacaabo Dutch Well oo ka waramayay xasuuqyada taariikhda galay ee lagu laayay kumanaanka kun ee qof ee aan waxba galabsan ayaa waxa uu si gaar ah diiradda ugu saaray warbixin uu ka sameeyay xasuuqyadii ugu baanaa ee soo mara ama ka dhaca taariikhda qaaradda Afrika. waxaanu warbixintaasi ku soo daray xasuuqii shacbiga Somaliland ay kala kulmeen xukuumaddii militariga ahayd ee General Maxamed Siyaad Barre. telefishanka Dutch Well waxa uu soo saaray liiska kooban 11 xasuuq oo ka kala dhacay dalal ku yaala qaaradda Afrika oo uu ka mid yahay xasuuqii uu taliskii Maxamed Siyaad Barre u geystay shacbiga Somaliland dabayaaqadii 80aadkii kaasi oo ku sheegay telefishanku in ay ku nafwaayeen oo lagu xasuuqay dad dhan 200 oo kun oo qof oo u badnaa qabaa'ilka Isaaqa. telefishanka DW oo si gaar ah u soo qaadanaya xasuuqa lala beegsaday shacbigii reer Somaliland ee waqtigaasi ku hoos jiray dawladii Soomaaliya waxa uu yiri muddadii u dhaxaysay 1987 ilaa 1989 waxa Soomaaliya lagu xasuuqay 50 kun ilaa 200 oo kun oo qof oo shacab ah kuwaas oo u badnaa qabiilka Isaaqa. waa xasuuqii Hargeysa oo ay geysteen militarigii Maxamed Siyaad Barre. telefishanka wadanka Jarmalka liiska 11 xasuuq ka koobna ee uu soo saaray waxa ay 10 kale ay ahaayeen sidan: xasuuqii ka dhashay dagaalkii Biafra oo ahaa sanadkii 1966 waxa uu ka dhacay wadanka Nigeria waxaana lagu laayay dad ka badan 30 kun oo qof. xasuuqii Ikasa oo lala beegsaday shacbiga Tuutsiga waxa uu dhacay sanadkii 1972 waxaana xasuuqaasi geystay qoomiyadda cadaawadu u dhaxaysay Hutuga waxaanu ka dhacay wadanka Burundi waa xasuuqan lagu laayay 30 kun oo qof. xasuuqii loo geystay qoomiyadda Ankoli iyo Lango ee wadanka Uganda waxa geystay ciidamadii hogaamiyihii dalkaasi Idi Amin waxaana lagu laayay in ka badan 300 oo kun oo qof. xasuuqii ciidamada Jarmalku ay ka geysteen wadanka Namibia intii u dhaxaysay 1904 ilaa 1908 waana xasuuqa loo yaqaano gumaadkii Heron iyo Nama oo ahaa qoomiyadaha la xasuuqay. Jarmalku waxa ay xasuuqaasi ku dileen in ka badan 110 kun oo qof. xasuuqii Bambuti oo ay geysteen xogaga maleeshiyaadka ahi waxa ay sanadihii 2002 ilaa 2003 uu ka dhacay wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxa la sheegay in ay halkaasi ku dileen 70 kun oo qof. xasuuqii Darfur oo galbeedka wadanka Suudaan ka dhacay waxa lagu laayay caruur, haween iyo dad kaleba waxaanu bilowday 2003 ilaa imika waa uu socdaa waxaana geystay maleeshiyaad. xasuuqan waxa laga diiwaan geliyay in ka badan 500 oo kun oo ruux. xasuuqii ka dhacay wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo sanadihii 1996 ilaa 1997 waxa lagu laayay in ka badan 230 kun oo qof. kana waa xasuuqii ugu xumaa ee soo mara taariikhda qaaradda Afrika. sanadkii 1994 waxa wadanka Rwanda lagu xasuuqay in ka badan 1 milyan oo qof oo qoomiyadda Tutsi ah waxaana xasuuqaasi geystay Hutuga iyo Tawa. xasuuqa ka dhashay dagaalo qowmiyadeed dalka Burundi sanadihii 1993 waxa isna ku nafwaayay in ka badan 50 kun oo qof waxaana lagu xasuuqay dadka Tuutsiga ah oo ay laayeen Hutugu. xasuuqii Gakurahanda waxa uu intii u dhaxaysay sanadihii 1983 ilaa 1987 ka dhacay wadanka Zimbabwe waxaanu maamulka Robert Mugabe ku laayay in ka badan 30 kun oo qof oo ah qoomiyadda Ndebele. liiska xasuuqani ugu xumaa Afrika kuwaas oo lagu soo bandhigay telefishanno kale oo caalamka oo lagu soo daray xasuuqii Siyaad Barre uu geystay shacbiga Somaliland. haddaba warbixintaasi ayaa waxaa ka hadlay guddiga baadhista iyo dabagalka xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland. guddigaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa 15 bisha July ayaa waxa ay soo dhaweeyeen warbixinaha kala duwan ee ay warbaahinta caalamku kaga marakacday xasuuqyadaasi arxan darrada ahaa ee lagula kacay dadka maatida ah ee aan waxba galabsan.
waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guddiga baadhista iyo dabagalka xasuuqa somalilan axmed ismaaciil cali waxaanu sharaxay xasuuqii shacabka somalilan ay kala kulmeen xukuumaddii militariga ahayd ee jenaraal maxamed siyaad barre. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. waxaan maanta halkan ka hambalyeynaya oo aanu soo fadhiisanay inaanu ka hambalyeyno TV-ga la yiraahdo DW ee caalamiga ah oo soo saaray liiskii dalalkii Afrika ee uu ka dhacay xasuuq inta taariikhda loo yahay waxaanu ka mid dhigay Somaliland inay ka mid ahayd dalalkii 1988 ilaa muddadii taliskii rejiimkii Siyaad Barre ka talinayay Soomaaliya in muddadaas xasuuq dhacdooyinkiisu kala duwan yihiin ay ka dhaceen. marka waxaan ugu hambalyeynaa TV-gaas sidoo taariikhda geeska ula socdo sidoo taariikhda Soomaalida ula socdo sida nidaamkii kaligitaliska ahaa ee dalka soo maray oo ummadda xasuuq hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba u geystay sida loola socday taariikhda ay ugu xarran tahay ayaan ugu hambalyeynaa horta TV-gaas. waxaan leeyahay Soomaalidu rejiimku cid kastoo rejiimka ka mid ahay waa lala xisaabtamaya wax ka geysatay hawshaas mana aha in Soomaalinimada wax la yeelayo in dadnimada wax la yeelayo maaha imka in cid lubaad lagu yahay maaha ninkii markuu maamulka gacanta ku hayay dadkii ummadan haligay ee mahlakada geliyay ee dhibta geystay ee wax xasuuqay haddii lala xisaabtami waayo dee caalamka record goraysto la xisaabtamaya. markaana waxaanu leenahay xafiis ahaan waxaanu taaganahay mar kasta inaanu istaba taagno oo taageerno ciddii taariikhdaas wixii ay og tahay kusoo biirinaysa. dee caseska dhacay waxyaabaha dhacay waa waxyaabo qaabado kala duwan u dhacay. qaar waxay u dhaceen sidee waxay gaadhay in si kasta xoogii ummadda iyo dhaqaalaheedii in ummad lagu burburiyo. marna waxay ahayd in moral ummadda loo burburiyo. mar waxay ahayd in aan waxba ummadii loo qaban wixii la wada lahaa in la baaba'sado cid kale iska baaba'sato ku daraysato. marka horta ummaddu qof kasta wuxuu hayaa cutubyo gaar ah oo ku saabsan hadibooyinka ummadda loo geysanayay asal gundhigoodu hadda xasuuq inay xasuuq oo halka ugu dambeysay maamul ummad u geysto dee ay tahay adduunyada dalalka kale waxa dee xasuuqaas uga dhacay waa dictatorship kursiga ilaalintiisa ayay uga dhacday arrintaas. marka waxa weeye ummadda waan ku dhiirigelinaynaa way jiraan ummad badan oo iskood isu xil qaatay oo wax uga qortay. marka waxaan leenahay haddii alla yiraahdo daabacadan ugu yar insha Allah taala waxaan ku dadaali doonaa in waqtiyada soo socda ha la mideeyo oo la sameeyo iyagoo afaf fara badan ku qoran waliba taariikhdaas ka xafiisaan dad volunteers ah jiro caalami ah oo iskood loogala shaqeeyo taas. laakiin ma ahan wixii criminal waxay u baahan yihiin ee dambiilayaasha adduunyada ku nool yihiin in loo raaco qaanuunka dawliga ah qaanuunka caalamiga ah oo dabadeed sidoo loo dabagalo oo ciidii dambiilayaasha ahayd halkooda lagu raadiyo. taasna waa arrin dawladdu ay siyaasadeeda hogaaminta dalka arrin ku xidhan weeye. arrintaasina case baa diyaarsan iminka dambiilayaal baa diyaarsan raggii muxuu ahaa eedeysanayaasha ahaa dadkii wax u geysteen markhaatiyadoodii waxoodii oo dhan oo qoraal ah ayaanu haynaa. markaa waqtigeeda gacanta la isu saari doonaa ma foga waqtiga gacanta la isu saaraya.
adoon safar iyo socdaal galin magaaliyo suuqna tagin markaad sarif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir sicirka ugu wacan saad iyo dahab Somaliland iyo dollar sakina gudahood idin sahlaya sariflaha Cabdinaasir ka sarifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan hadda dollar sarifaysa taabo xidig 377 xidig 3 eber 5 eber 5 xidig xadiga lacagta afar gees kadibna okayda si waxa ku soo baxaya lacagta Somaliland shilling ee aad sarifatay sidoo kale haddaad Somaliland shilling sarifanayso taabo xidig 277 xidig 3 eber 5 eber 5 xidig xadiga lacagta afar gees kadibna si okay haddaba ku xidhno sariflaha Cabdinaasir Ibrahim Warsame oo kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqda amaba kala ah Telesom eber 6 eber 7 ama Santal oo ah eber 6 eber 9 4 markasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir